xiliyaha booliiska degmada Buurtinle ayaa ka hadlay howlgallo ay sameeyeen digniinna u diray dhallinyarada sida xun u jarata timaha, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Mawliid Maxamed Kooshin oo S B C uga soo warrama Buurtinle. Magaalada Buurtinle ayaa habeenadii la soo dhaafay waxaa ka soconaya howlgalku aadan sugidda ammaanka. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena looga digay dhallinyarada sida aan anshax ahayn u jarta madaxa. ciidamada booliiska degmada oo warkacday taliyaha booliiska degmada Buurtinle ayaa waxay baarayeen gawaarida ka shaqeysa magaalada iyo kuwa kale ee safarka u ah gobollada kale ee Soomaaliyeed. Inta howlgalkan uu socday ayaa taliyaha goobaha lagu caweeyo waxa uu kula kulmay dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kale. howlgalkan ayaa waxaa soo dhaweeyey bulshada reer Buurtinle qaarkood waa kuwa xilli ay ka hadlayeen. howlgalka soconaya waxaan u aragnaa horumar iyo waxa weeye wax lagu farxa weeye, maadaama ay shaqeynayaan shacabkii iyo waxa weeye ciidankii, waana waxa weeye horumar leh. insha allahna waxaan ugu qootalnaa taliyaha ciidanka iyo ciidankaba in waxa weeye la badiyo shaqeynta wada shaqeyntan badan. waxa farxada inaan arkay in xildhibaanadii iyo waxa weeye ciidankii wada socda. salaan si aad ogtihiin, halkan waxaa ka socda howlgal ka dhan ah ammaan sugidda degmada Buurtinle. xilligan waa 3 saacadood haynoo iyo bar, waxaa jira ammaan sugid ballaaran oo maamulka iyo ay iska qayb qaadanayaan qaybta. marka sidaas daraaddeed annagu waa shacabka Buurtinle waxaan ka qayb qaadanaynaa saan u sugi lahayn ammaanka, aan uga qayb qaadan lahayn ciidanka ammaanka. magaalada muhiimad waxay leeyihiin wax badan oo muhiimad ay leeyihiin. magaalada waxaa ka mid ah howlgallada in la baaro oo la ogaado waxa ku jira, waxaa ka mid ah tuugta in la raadiyo, waxaa ka mid ah shuftada soo galaysa in la raadiyo, waxaa ka mid ah hadii ilaahay kuma deegaanku dhow waxaa ka jira in la ogaado, kuwa geela soo xadaya in la ogaado. dhibaato badan howlgalkaani wuxuu leeyahay faa'iido badan. caawa halkan waxaa u taagannahay taliyaha degmada oo kormeeraya amniga degmada si loo xasliyo dadweynaha iyo shacabka. halkan waxaa hor taagannahay taliyihii ciidanka, shacabkii iyo ganacsiga noocyis kala duwanaa. waxay caawa isku hawlayaan oo awalna u taagnaayeen in ay dadka shacabka ilaaliyaan, mar walbana way u taagan yihiin. waxaan aad ugu mahadcelinaa taliyaha oo qayb weyn ka qaadanaya mar walba oo la soconaya dhaqdhaqaaqa degmada. ugu dambeyntii, taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, waxa uu bulshada ku nool degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda uu u baaqayay inay la shaqeeyaan ciidamada boliis. baan rabaa dadka inaan u macneeyo. horta boliis muxuu yahay? booliisku waxa weeye waa kan ilaaliya amniga, waa kan ilaaliya sharciga, waa kan ilaaliya ciidda, waa kan ilaaliya wax allaale iyo wixii wanaagsan weeye, kana hortaga wax allaale iyo wixii kaasaa boliis la yidhahda. ninka boliiska ah ee shaatiga boliiska qaadanaya, ee dadka laaluushka ka qaadanaya oo baabuurka sii daynaya, ogaado oo dhammaantiin meel kasta ay joogaanba dadweynow, boliis ma aha ninka. boliis ma aha, waxa la yidhaahdaa waa dhagarqabe been low ah oo culasho u shaqaysta ah, oo magacii boliiskana dilahaya sharaftii dadweynaha iyo dalkana wax u dhimaaya. howlgalka la wado ee laga wado degmada Buurtinle ama gudaheeda ha ahaatee ama degaamada ayada laga xukuma ha ahaatee, waxa weeye waa sii soconaya howlgalku, waana jirahayaa. booliiskuna waxay u taagan yihiin meel allaale iyo meel kaste ee cid dambiile ah ay jaagto joogto, booliisku inay gacanta ku soo dhigaan xilli kasta ha gaadhay. waxaan uga digaynaa kuwa ku dhuumaysanaya ee meelaha duurarka ah ama magaalada ee dadka xadahaya, ee guryaha jabsanaya, ee kaamanka beenta ah dhiganaya, ee jidadka diriqyada ah taagan oo burubaanada la taagan, booliisku waa u jeedaan, waa arkaan. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC Buurtinle.